السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقول حرين علم ورميديا إن وانكم هسنتا هاي دا وشدا دا مانتو عادي كلا سوها اللي يبرتمها عاصمة دا قبل كإنديانا إنديانابوليس وحالي ربشة دا حوغن أي كدا عين إسلامر كان بوب حوغن لوغيستي دوكان كان هاد دهور تاغانا ودوكان كوين تي جي ماكس و انتا بادن دار كلاغو إبيو سيدا أركيسان حالي بوب أيا لوغيستي بربوركاس أيا لوغيستي جودهان هاد دوا فاروق جودهيسا إن قوافر بادن ومقاحي أي كمدهين إن دكان أي ليهن أو لي هاي تي موبيل أو جبهان بالتليفون دي كويه لحل لقاتي مقالو بدن أنك صدوبي وات أركي دونتان سجن حلو ولا بابوح كده حجر ملان ماركتا دول كلا ده تي موبيل دكان كي تي موبيل واي هكنا حلو ولا بابو ده هدن إبر واي وح كجر ملان سان الله جل دكان كي تي موبيل كويه لواشنطن كان كي تي موبيل سنة لو كلا حلا هذا هو كلا بح يا أبرو حلا حلا سنة لو جيب قال ذي إنديا نابلس حلا سيدا أنا لو كلا ما ركتان بوب كان كده عيب باللقطة أنا حلا ولا جيب يعرض أوه ماي كاد داون تاون إنديا نابلس سنة لو كلا أنا فيري على بوب كده عوا. تي جي ماكس واي ساسا لوكلي أركتان إس تي جي ماكس والله بوب حلا وحبكم بدح ترى والله قصو بحية هوتيل كجوديس أنا تي جي ماكس بركي الله قصو قاتوا ما أركتان شاتي على على روكيال سدنا على لوكلي Indianapolis, Gobi Ganaxiga, Sidana Hala Luji Jibi, Ella Yahalkas, Nashano Makahi, Yogobi Ganaxiga, the man to Sidana Luji Jibi, Nahanarek, Makahidan, the cafeteria. ماذا أوشينير مقايد للهاي هذا سائلها الكثير جبنتا عرضا أن ننحل الوقت لك عام قرأت جديد مقايدا جاك أن دوناتس جاز يو بي اس ستو صانا اللوغة لعرض اشتاقنا سيدوك الاساسة اللوغة لي كنو أركتان سيدوك المقاحدان أساسا اللوكالي أين حالي ربشدوه قدهان ودنك أي ساميين سيد الله سعطان من يابلس حالي وحايد إنو بندو كدر ننقلو إن لبسها عبي نمو لكن موسان كدر ننقلين وحالي وحالي أركي يوح عيدان أخو ملتريقة يبوليس كقبي أهام بما يسن جوغين إن سيدوك لنا إن وحا كلية أو ربشدها وده وحايا هين بدوينيه waxaa la gubay goofra badan bangiya ayaa la dhacay gas station ayaa la gubay gawaari ayaa la gubay aqalka cad ee mareekanka hortiis sidoo kale xali mudaharaad xoogan ayaa ka dhacay oo ciidamada waxa la arkay dadka u diidaya inay gudaha u galaan ee aqalka cad oo ciidamadu ay halkaas ka hortaagnaayeen xalay xarunta weyn ee CNN ka ku taalaandana Georgia sidoo kale in irideeda ayaa la jijibiyay oo ciidamada fara badan ayaa isku dayay dadweynaha careysan inay ka ciliyaan inay gudaha u galaan xarunta CNN ka tabshaduhu gudahan wadanka ayay ku sii baahayaan hadda bartamaha Indianapolis ayaan ku suganahay oo burbur xoogan uu ka muuqanayo goobo ganacsi oo maqaaxiyo dukaamo dhar iyo sidoo kale goobo mobile lagu iibiyo xalay ay dadka careysan ay aad u jajabiyeen oo burbur xoogan hadda dadweynaha iska laha goobahan ayaa yimid oo qashinkii ka ururinaya dukaankan TJ Maxx hortiisa hadda dhar ayaa doobnaa kamid ah dharkii laga boobay dadka iska laha ayaa yimid oo hadda gudaha ku celiyay maqaaxiyaha dhinaciiga dhinaca kale ka muuqda sidoo kale waa la burburiyay iyaga nafsada ahaantooda oo dadkii iska lahaa ayaa hadda yimid dukaanka T-Mobile muqaaladii aan ka soo doobay sidoo kale waa arki doontaan marka rabshaduhu way sii xoogaysanayaan madaxweynuhuna xalay waxa uu amray oo wasiirka gaashaandhigga ku amray in muddo aan 4 saacadood gudahooda gudahaan wadanka ciidamada militariga lagu geeyo si ammaanka iyo kala dambeynta loo soo celiyo waana markii ugu horeysay ayaa leeyahay madaxweynaha wadan Mareykan uu amar ku bixiyo in ciidamo la geeyo wadooyinka militariga wadooyinka dalka Mareykanka ilaa sanadkii 1992 markii rabshadaha ay ka dhaceen magaalada weyn ee Los Angeles sidoo kalena waxa
muuqanaysa in rabshaduhu guud ahaan waddanka ay ku sii faafayaan dadkan cadeysan oo aad sheegaya inay dalbanayaan cadaalad u raadinayaan ninkii madowga ahaa askariga cadaankaas ninkii uu ku dilay magaalada Minneapolis waxa muuqanaysa hadda in rabshadu ay isku bedeleen bililiqo iyo sidoo kale in goobo ganacsi oo la gubo la waxyeelayo dadweynaha hantidoodii dad ku dhaqan Minneapolis oo aan la xiriiray hadda waxay sheegayaanba in naftooda ay u baqayaan maadaama soomaalidu ay degan tahay halka rabshaduhu ay ka socdaan oo qaarkood ay bilaabeen inay isaga cararaan maadaama bando lagu soo rogay dadkuna guryahooda ay ku jiraan oo aan bannaan loo bixi karin dukaamadii xiriyeen xitaa waxba aan la soo iibsan karin dhammaanba dukaamadii ay xiran yihiin sidoo kalena waxaa muuqanaysa in hadda rabshaduhu ay guud ahaan waddanka ay ku sii faafayaan askarigii dilay ninka madowga ah George Floyd islamarkaana ay lasoo xiray shalay Derek Chauvin xalay ayaa damaanad lagu sii daayay isla xalay lacag $500,000 oo dollar ah ayaa laga dhigay oo damaanada waxalena waa la sii daayay taasina waxaa laga yaabaa inay sidoo kale mudaaraadyada ay sii kordhiso isla markaana dadku caradooda ay sii muujiyaan maadaama askariga shalay lasoo xiray isla xalay damaanad lagu sii daayay oo la sheegay in damaanadaasi in lagu sii daayay waxaana muuqanaysa in hadda rabshaduhu guud ahaan waddanka ay ku sii faafayaan isla markaana dadweyne caraysan ayba ay waddanka guud ahaanba mudaaraadyo xooggan ay ka dhigayaan meelaha ugu xooggan waxaa ka mid ahaa Minneapolis sidoo kale Washington Los Angeles Phoenix Arizona Atlanta Georgia Denver Colorado Ohio meelaha waxay ka mid yihiin mudaaraadyadu ay ka dhaceen hadda Indianapolis oo aan ku suganahay oo xalay ay ka dhaceen mudaaraadyadan ee rabshadaha watay hadda waxaa la leeyahay haddana sidoo kale caawa ayaa laga cabsi qabaa mudaaraadyo kale in ay dhacaan oo rabshado wato goobo fara badan oo bartamaha magaalada Indianapolis ayaa xalay la boobay oo hadda ay ka muuqanaysaa dhibaatooyinkii loo geystay oo maqaaxiyo ay ka mid yihiin isla markaana ay sidoo kalena ay ku jiraan goobo ganacsi oo waaweyn sida aan ii sheegay dukaankii weynaa ee T-Mobile ayaa la boobay dhammaanba moobeeladii la qaatay muuqaallo aan ka soo duubay sidoo kale waad arki doontaan aad iyo aada ugu mahadsan tihiin daawashada cilmi waare media wixii warbixinaha ay ka soo kordhana waan idin soo gudbin doonaa haddii alla idmo sida muuqatana rabshadaha guud ahaan waddanka way kusii xoogeysanayaan ka dhashay carada ka dhalatay dalkii ninkii madowga ahaa George Floyd uu geystay askariga cadaanka isniintii intaan ku kulmi doono warbixinno kale waa cilmi waare oo idinkala soo hadlaya bartamaha Indianapolis ee caasimadda gobolka Indiana haddii aad nagu cusubtahay fadlan subscribe saar cilmi waare media si aad ula socoto warbixinada aynu soo gelinno gambaleelkana furo waa idiinku mahadcelinayaa daawashadiinna sidaa iyo nabadgelyo.